taas waxay u noqonaysaa caafimaadka qofka qalqal ka gala dhanka oo aqliyadda ama dhanka oo wax u fahmayo iyo marmar nafsi ahaana soo raacayso oo dhanka nafsiyadiisa. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Maanta oo bisha ay tahay 5 September 2022, waxa aanu halkan ku qabanaynaa barnaamij kale oo dhaxal reeb ay leedahay. Waxaan maanta fursad fiican aan u helnay idil cawil cilmi cawaale oo nala joogta, oo ah qof ku takhasusay caafimaadka dhimirka, ku takhasusay. Waxay nooga warrami doontaa waxyaabo badan oo la xiriira caafimaadka iyo dalka gudihiisa sida haddeertaan u yahay, iyo caqabadaha taagan iyo waxyaabaha laga qaban karo. Idil, isku soo dhowo. Waa dhowaan, mahadsantiin. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore bal taariikh nololeedkaaga wax nooga taataaba bal. Okay, bismillah. Magacaygii kule Idil Cawil waa saacad u sheegtay. Dugsigayga sare iyo dhexe waxaa ku dhammaystay Muqdisho. Alxamdulillah, kadib waxaa aaday Suudaan, Khartuum. Kabacdi waxaa helay minxa oo scholarship psychology ahaa helay. Xaggaa kusoo dhammaystay psychology-gayga ilaa iyo muddo 6 sano ah. Kabacdi waxaa imaaday waddanka toos isla markii, anoo khibrad haysanin. Kabacdi waxaa bilaabay jaanisi oo waxaa helay tareen yaryar oo ahay gacanyare. Ahay kabacdi jaamacadahan oo Banaadir iyo Jaziira waxaa ka helay lecturer maadada psychology-ga basaadhigaaye. Kadib waxaa furtay xarun yar oo psychology ahaan aan waddanka ugu qaabilo, inkastoo markaas anigana khibrad ahaan aanan wax fiican haysanin, dal kale laga aqoonin. Waxaa ka hadlay waxay ahayd 2011 muddaa kasoo wareegatay. In muddo ee markaa ku dhex jiray shaqooyinkaas hadeertaan weli jaamacadihiina waxaa ka ahay lecturer permanente ah. Xarumo waxoogaa waaweynna waa ku leeyahay oo counseling ku qabto Cusmaan Fiqi camala ugu horeeyo, iyo qolooyin kale oo iigana ah Coolfesta. Bal guud ahaan waxaad nooga warantaa caafimaadka dhimirka, waxoogaa nooqeex bal mataqaana muxuu yahay maarata, iyo cudurada maskaxda ku dhaca oo balbal nooga warran. Caafimaad dhimir markii la dhahayo kule toos waxay u noqonaysaa caafimaadka qofka qalqal ka gala dhanka oo aqliyadda ama dhanka oo wax u fahmayo iyo marmar nafsi ahaana soo raacayso oo dhanka nafsiyadiisa caafimaad ahaan. Laakiin qofka jirkiisa ma ahan wax saameynaya oo ma u baahno aalad in la saaro iyo ama dhiig laga baaro. Iyo caafimaadka dhimirka caam ahaan waxay noqotaa yacni qofka waxaa ka qaldamaayo soo u arkaayo perception aragtida oo nolosha ka heysto. Yani waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan la arkeynin, waxaan la fahmeynin, inay maskaxda ay tuseyso masawira aan runka ahayn nolosha. Caafimaadka dhimirka saasay noqonaysaa. Nafsad ahaanna markay tahay idan waxay noqonaysaa qofka inuu xoogaa dareenkiisa ama walwalka ama diyadjabka ziyaadada iyo waxyaabaha siyaasoo ay noqdaan. Marka caam ahaan kulli waxay noqonaysaa kulli un qofka inay ka qaldamaan nafsadiisa iyo caqliyadiisa wax ku saabsan. Waa isla hadalkii wey maratamaan soomaalida tiraahdo in isla hadlo qofka sax. Muxuu ahaa af ingiriisiga marka la yidhaahdo dhowr waxaa la isticmaalaa kelimadood oo lagu sifeynayo dhakhaatiirta ama dadka ku hawlan daawada iyo caafimaadka. Ma psychologist la sheegaa, psychiatrist baa la sheegaa, psychosocial analysts ayaa la sheegaa ama experta. Bal kuwaas noo kala qaad, bal maxay kala yihiin, maxayna ku kala takhasuseen maaragtay, howlahooda maxay ku saabsan yihiin? Waynu isku dhow yihiin, wayna kala takhasusyo kala gedisan waaye. Psychiatric hataa ka bilaabo mostly as a doctor oo shaqeeya camal, yani dhakhaatiirta camal daawo qora dadkan oo dhimirka toos ah oo qofka toos iskula hadlay ama mashaakila ku dhacay ama qaabka noloshu arkaya gidsan wixii ahdaa soo tataabtay toos wuxuu la xiriiraa ase doctor oo u shaqeynaa dhaqtar ahaan. Taas markii la cuso psychiatric waaye.
psychology markii la dhaho waxay noqonaysaa badanaa wuxuu la xiriiraa bulshada iyo qofka nafsadiisa yani sida dhaqtarka psychiatriga markuu kaniiniga soo bixiyo qofkaas psychiatri kaliya wax ma u taraa wuxuu psychologist u baahan yahay yani qof dhaqankiisa iyo aqliyadiisa daba socdo uu u baahan yahay markii uu kasoo baxo xaaladda oo isla hadalka ah psychologist marka wuxuu noqonaa psychosocial oo isla markii soo hoosgalaa bulshada inoo la shaqeeyo yani dadka ku dhacay xaaladaha nafsiga inoo la hadlo dadka inoo dhageysto counselling-ka camal ah inuu noqoto traumada dadka ku dhacay yani more in ka badan daawo oo shaqaynaya oo psychiatry ka baaxad weyn oo shaqaynaya tababar hadday ahaan lahayd wuu galayaa hadday ahaan lahayd dad soo guuray oo meel cusub imaado dhib adigu wax balbo la xiriiro talooyinka bulshada ay u baahan yihiin ama fahamka waxaa meeshaa ku hari marka daawadii kliniyadii wixii la qaadanayo oo qof markaa wadahadalka iyo la sheekaysiga iyo waxu sheegida la rabo in lagu daaweeyo miya nooc ka mid ah kulli ma la wada dhihi karo intaas bes waay ma la dhihi karo laakiin waxaa sii gelay tababaradiiyaa soo hoosgalaayo fahamka isagaa la tababaraya qofka tababare inuu siiyo bulshada bulshada siiyo haa inuu bulshada tababara waxaa laga tababarayaa tababaro inta qaar ahaan yani noloshaasi ay wax ula qabsan lahayd ardayda tababar gooni ah familiga wuxuu u baahan yahay tababar gooni ah marriage-ka marka la sameynayo dadkan psychiatriga oo soo qaabila oo xoogaa ku dhex jiray muddo oo isla hadal iyo rehab uu sameynayo rehabilitation dhaqan celintii haa yani qofka dhaqan celinta waxay tahay xaalad oo wuxuu kasoo baxay qalqal ah oo miirkiisa xoogaa joogin marka qofka bulshadiisa ugu laabta mal rabo soo rehabkaas iyadana psychologiga iidan noqonaysaa psychologist noqonaysaa wax cilmi baaris ama laga sameeyey soomaaliya iyo cudurada tan dhimirka ku dhaca iyo xaaladahan ku sugannahay iyo waxyaabaha dhaliya iyo wax ma laga qoray waxyaabo badan waa laga qoray ilaa hadda aadii ku howlan yihiin in la sameeyey laakiin ani ahaan hadda ma dhihi karin waxaasaa qoran ama daatadaasaa lahaayawaan islahaa unicef iyo hay-adaha oo caalamka way ka qoreen oo qaybta oo soo soomaaliya joogto wasaaradda ha ma jiraa warbixin la yidhahdo warbixintaasaa la xigtaa la yidhahdo ma jirtaa haa warbixinta laakiin badanaa iyaga waxay soo xigsadaan w h o warbixinteeda ah warbixin hal warbixin oo caan noqotay ma jirtaa oo soomaaliya dhimirka cudurada le goormaasoosaadaatada oo haayo goormaa la soo saaray haddaad xusuusato waa ka gudbayna haddaad xusuusanaa laakiin xabeeb ahaay muxuu ahaa maxaa loo kala saaraa cuduradaas dhimirka ku dhaca see loo kala saaraa dhimir am ahaan waa lagsaa usadaa kuu sheega nafsiyanna way noqonayaan caqliyanna oo middaan dhimirka way noqonaya marka dhimirka midda caqliyan waxay noqonaysaa qofka inuu isla hadlo inuu hurdada waayo inuu dagaalamo inuu ka go-o xiriirka asaga iyo nolosha u dhexeeyo nafsiyanna waxay noqonaysaa murugadan ziyaadada ah walwalka iyo cabsida qofkoo ka qalqal galo yani kalsoonida nolosha qabo shakiga yani shaki badan ku dhaco oo waswaas galo ama waxyaabo qalad aamino oo asaga ku saabsan in wax la dhibi rabo la dhibo social phobia camal yani mujtamac oo phobia ka qaada ama cabsi oo ka qabo mujtamac labadaas qaybi badan cudurka dhimirka ma badan yahay haddeertaan mise yani ma laga yaaban yahay sida uu faafay mise waa kooban yahay aada u kor u kucoya aada u kor u kacaya inka badan intii oo marka loo fiiriyo micnaha 10 sano ka horsa markii loo fiiriyo fahamkii bulshada waxaa u keenaba inay fahmaan badashadii oo cudurka batay daraaddeeda saas daraaddeed bulshadii waxay ogaatay inay jiro wax ka baxsan xanuunka oo jir ahaanta waxyaaba loo saarinayo cudurkan soo kordhay ma jiraan mataqaanaa oo la tilmaamayo waxaasaa sabab u ah laleeyahay ma jiraan wax badan tusaale ahaan kow horta dagaalaadka ku jirno haddii teenna aan ka hadlo soomaaliya dagaalaadkan badan oo ku jirno
oo dadka hadirtan jooga positionka oo xaalad nafsiye ku dhaceyso waa dadkii badanaa dhashay muddo dagaalada socday marka waxa laga yaabaa in ka walwal badan yihiin ama xaalada ka adag ay ku soo koreen dadkii hore caafimaad ahaan dhimirka caafimaadka qabay laba waxa keeni karo meelihi oo batay oo dadka badanaa ka dhicin isticmaalka social media yani awl dadka iga isla hadli jiray waxyaabo qaar way qaybsan jireen wala xariir jiray wala iskaalmeen jiray marka siyo dadku waxa uga dhigay goonimka oo qofkii bulshada uga dhaxbaxay iyada naftirkeedu waxay ku leedahay saameyn badan oo waxa leedahay waxay ba kordhisay ba dadka mentality yani xiriiridooda iyo maskaxdooda waxa gaaray maskaxa xanuunka oo maskaxda iyo nafsiga psychology psychiatry dadka qaar ba yiraahdo matqana waa helba qofkii helay oo matqana wuxuu haystaa dadu la sheekeysto oo maxaan ku raadaa wax ku qarsan karo oo maartay waxna ka dhageysan karo maartay okay taasi see loola xiriirinayaa maartay waalidatan ama maskaxda cudurada maskaxda ay soo kordhay oo ka imaanaya bulshada baraha bulshada ay ku xiran yihiin dadka midda ugu horeysa horta ka imaanaysa waxay tahay ewel waxay ahayd marka ani adi is ag joogno waa hadla energy iga baxayo waa hadla waa kula hadla emotionkayga iyo xaaladahayga waa isku jeednaayo waa istaaban karnaa physically ahaan laakiin markaan kale dhibka ugu horeeya horta qofka wuxuu ka imaadaa ma hadlayo wuu aamusan yahay marka uu isticmaalayo aalada marka wuxuu ku leeyahay aamusnaantaas qofka uu aamusan yahay oo emotionkiisa yani qofka kale xataa waxa waa qoraal la isticmaalayo soo warka u rabay iyo qofka kale soo u aqrinayo ma is yeelanayaan marka aamusnaantii oo badatay oo yani way ka yara duwan tahay xiriirkaas kale dadka markay isku jeedaan hadlayaan hadduu qofkan oo la aamusin karo xaaladdu ku jir loo jeedo waxay noqotay gooni goosad yani qof walba marka asaa isku mashquulsan bini'aadanka kale xiriirka kale dhexeeyo mithaali ma aha wax la taaban kara ma ahaan EBC aamun lacag cash lacag EBC marka caafimaadka marka la yiraahdo dhimirka marka la yiraahdo iyo dhaqanka dadkan dhibka qaba hadeertaan oo ballaaran oo soo kordhaya sanad ka dambe aad sheegaysa dhalinyarada intee bay ka tahay boqolkiiba dad qiyaasto waxaad aragtay dadka aad la sheekaysatay dareenkaaga boqolkiiba meeqay ka noqon karaan dhalinyarada sideetan waa boqolkiiba sideetan dhalinyarada hadii la dhaho yani teenage kasoo bilaabo yani dadka qaba dhibaatooyin xagga dhimirka la xiriira iyo boqolkiiba sideetan waa dhalinyarada hadii lahaa inta la wada fiiriyo ama aad khibradeeda haddaa ka hadlokayda haddaa ka hadlo khibradeeda sababtoo ah ardayda dhan dadka shaqo la-aanta hayso dadka ardaynimada dhameeyo yani wax ka baaxad weyn dadka ageka ah dadka ageka midood waxaa laga yaaba dhimirka inay toos u tagto waalida iyo islaada laakiin xanuunada nafsiga ama dhaqamada dadka ka qaldamaayo ama meediyaha oo saameyn u geynaayo boqolkiiba sideetan aniga ahaan ku qiyaasay haddeeba ka badneen marka dadka waxaa la yidhaahdaa dadba kuwa dharka dhigtay iyo kuwan dharka dhigan kuwan dharka dhigan baa boqolkiiba sideetankaasi ay soo gelayaan mataqaan oo dadka yani islaalka sheekadaas badan iyo ku jiray ama isxirxiridda ka qabaxirida overloadedka shaqada ay ku tahay koona shaqo la-aan oo la xanuunsan yahay koona shaqooyinka intuu adduunka gaar isdhahaayo inta ka qabo wax ka bax inta ka qabo ka bax inta ka qabo soo labadii boo waxay u imaaneyso waxaa aad bulshada uga hadashaa maandooriya kaalin sidee ah buu ka qaataa in dhalinyaradaas aad tilmaamayso boqolkiiba sideetanka ee xaaladaas ay galaan oo dhaqankooda iyo dhimirkoodaba ay saameyso maarta maandooriya markaan ka hadalno xaalad hadda soo kordheysa waaye ma wada qaadanin oo ma ku wada faafin laakiin xaalad hadda digniin abuurtay waa oo xoogaa alerta lagu noqday oo la arkay inay ka dhex jirto dhalinyarada ee aada u saameynayso waxa u keenayan waxay tahay waxaa ka maqan farxadda gudaha ama depression ama waxa ahaay murugaha xanuunkan ee dhahaan ikhtiaabka ama depression badanaa waxay u sameynayaan meelay u baxsadaan markay waayaan kista yarta oo daroogadaas waxay siinaysaa soomaaha nashaat activity waxa ugu horeeya marka loo aaday ama kor ugu kaceysa waxay tahay qofka mentality-ga iyo emotion-ka
dhow oo beenta ah ee uu markaas ka helayo daroogada nooc cirabta ahaato. Yaa inta hadda la ogyahay noocyada oo maandooriyaasha oo hadda faafsan oo dhallinyaradana ay hesho, ma noo kala qaadqaadi kartaa maxay kala yihiin? Hadda waxaa cusub waxaa ugu horreeya tubaakada, magaca taabuuye u yaqaanaa, xashiishkiiyo kordhay oo sida ewel loo isticmaalay oo jiri jiray laakiin hadda wuu ka weyn yahay. Cirbad kaloo oo lasduro kiniya xanuun baabi'iyaasha aabadana waxaa ku jiro yani qofka wuxuu ka helayaa taramadoolkan camal, yani energy ziyaada ah, activity ziyaada ah, madaalaayo waa faraxsanaanaa, dhib walbo markaas uu ku jiro. Marka iyadana nooc maandooriya kamid yani daawo ahay laakiin wuxuu soo galaa nooc maandooriya kamid ah in loo isticmaalo waa abuse garay inuu si qaldana loo isticmaaloyaa. Marka iyadana waxay noqotay maandooriyaasha hadda dhallinyarada saameynta ku hayso. Dhallinyaradee waa dhallinyaradu aada u saameeyey maandooriyaasi ama maandooriyaashaasi qaanaday ku kala jiraan. Xaggee qof wax yaqaano wax haystan wuu saameeyey qof oo dadkan iska hoose ah oo shaqooyinka yaryar xoogsado oo wadanka ku dhex jira iyagana wuu saameeyey. Laakiin sababta u saameeyey ama sababta u isticmaalayana isku mid ah. Ma hadda ma dhihi kari ama ma haye. Ardada dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo sare dhigta maxaa laga sheegaa? Dugsiga hoose iyo sare waa dugsiga oo caadi qur-aanka xataa hadeertaan galaan ayaa balkasoo oo ciyaal yaryar kuwaas ani wuxuu ka cabsanaya macalinka dil rabo inuu adkaysto raba dilkaas macalinka ama dhibaatada badan oo maadaama akhriska ewel qur-aanka wuxuu ahay waqti badanaa loo helay hadda laakiin media waxaa soo galay taleefankii waqti yaroo hela oo ku akriyay marka wuu ogyahay inuu la ciqaabi doono yani ciqaabta sidii u taagan tahay iyo qaabkii loo baranayo qur-aanka laakiin asaga waqtigii uu helaa inuu ku akriya ku yar marka wuu isku barbar dhigaa caqli fiicanna ma lahan macalinku waa ku tumi doonaa iska qaado istan dilkiisa wax kaada. Jaamacadaha ardayda dhigata ka warnayo maxaa laga sheegaa? Jaamacadaha ardayda dhigato anaa horta ku dhex jiro inta badan dadka kaliya maanta aad u aqaano Muqdisho ardayda waaye. Ardayda waxa u keenay waxay tahay kow media, social media, waqtiyo qaata waqtiyo cuna wuxuu keenayaa xataa concentrationka inuu yaraado marka imtixaanaadkiina sidii u taagan yihiin connectionka iigi macalinka ka dhexeeyo yani waxaa laga yaabaa macalinka inay maadadiis ii adag tahay qofkaani fahamkiisa oo yaryahay ama beeskiisa oo dhisnay amin cabsi ee diraasada ka cabsanayaan ama faham ee rabaa inay diraasada fahmaan yani sababaha loo kala sameynaya way kala gedisan yihiin. Midna wuxuu ka cabsanayaa inuu dhaco waxaas wuxuu aada wax u baro isleeyahay energy ziyaada ee ka hel. Midna wixii yaaba dhibaa buu ku dhex jira laga yaaba maado uusan rabin inuu baranooyo laga yaaba xaalad oo dhaqaale problem inay haysato waxaas isoo uga cararo uu isticmaalayaa daraagiska uu aadayaa. Midna waxay ka tahay cabaar soo jeed cabaar waxbaro laba oo diploma isku mar isku qaado sorry ah waxaa wada laba batch isku qaado inta batch ka dhigo xagga batch ka dhigo taasaa u keenay marka xoogi inuu helo baal rabaad waxaana ziyaada ah hurdadiyo ku yar yani qofka normalka ee waxyaabaha uu ka helo activity ama motivationka waxaa hurdadiisa iyo cuntadiisa oo fiican labadiina lama hayo jirkii iyo maskaxdiina si active u shaqeeyaan aan rabaa marka caawinaada laga raadsanaa daraagiska. Dhallinyarada dabcan waxay dhallinyaro u yihiin weli waxay ku jiraan waqtigii oo maxaan ku rahdaa waalidkana ay gacanta ku hayeen waalidiinta dareenkooda sidee yahay? Gacan ku heeskiya hadda xoogaa oo zamanka lagu jira iyo horumarkii iyo taariikhdii isbedeshaa waxay keentay gacan ku heeskii hore ii kan inuu aada u kala duwanaado. Soo adkaaday mise waa la sii daayay xorriyad badan bay heleen? Si kastoo waalidkii xataa uu adag yahay waxaa ka adag bulshada oo banaanka oo u baxayo cunugooda oo yani ama waxaas yani wax uusan ogeyn oo ogaan ama cunuga markuu banaanka u baxo. Marka intiiba waalidkii iyo cunugii laisfahmaya laisdagaalaya dagaalkaasaa wuxuu qaar ku dhalinaa inuu daroogadii maandooriyihii iyo wixii aadaan sababtoo xaalad nafsiya dareemayaan.
adeeg hadda jira oo xagga caafimaadka dhimarka intee la egyahay? Ma baahsan yahay? Dalka dhan buu ka jiraa? Ma meel buu ku aruursan yahay? Isbitaallo ku filan ma jiraan? Dhakhaatiir ku filan ma jiraan? Dad takhasus psychologistyaala ma jiraan? Xagee inteen mareynaa hadda? Baahida iyo xalka oo dhan loo hayo waxaa aad u yar, xalka waxaa aad u badan baahida. Taasna waxaa keenaysa weli waxaa jidka ku jiro fahamkii la fahmi lahaa maxaa waaye horta waxaan dhacoy. Maxaa waaye waxa sirkalka soo garay oo nolosha kusoo ziyaaday, maxaa waaye xanuunadan la fahmi la'yahay haddii qur-aan lagu akriyo, haddaan lagu akrinin meel kasta loo aado. Soo taasa waxay qaadanaysaa isbace badan oo ah inaan la hormarinin meelihii lagu xalin lahaa problemaatka ama dhimirka haday tahay, ama haday tahay psychology, yani la tacaalidi ama la talinti dhalinyaradaas badan iyo dadkaas iyo ay tahay. Marka waxaa badan dhibka waxaa yar meelihii lagu xalinayo. Haddee jiraanne qaabka loo isticmaalaa meelaha lagu xalinayo totally way ka gedisan yihiin qaabka dhibkan loola xiriiraayo. Waxyaabaha ka khaldan maxaa ka mid a? Dadkan oo xanuunada nafsiga qaba ama haddirta aan kasoo hadlayn maandooriya iyo waxay u baahan yihiin xiriir aad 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 uga duwan, uga naxariis badan, uga faham badan, in qofka la yani la adkeeyo, la jajuubo oo xoog looga qabto problemka haysto. Xooggaas iyo qabashadaas cabsida oo qofkan ku dhalinayo heer wuxuu gaarsiinaya jaanis uu ku raadiyo boob hal mar oo ku fakado si oo raaxadii uu aado iyo wax laga celinayo. Laakiin haddii la tuso qofkan dariiqooyin kale oo yani jimicsiyo la siiyo, meel qurxan la geeyo, hadallo badan la tuso, waxbarasho lagu dhex baro intay meesha ku dhex jiraan, loo diyaariyo qofkan markuu bi'adii u laabto in oo maskaxdiisa ay u diyaarsan tahay, weli bi'adii inay haleesan tahay, laakiin asaga maskaxdiisa iyo niyadiisa ay u diyaarsan tahay inuu ka leexdo waxaas. Marka maadaama la haynin xarumahaas, waa la xiraa ama isbitaalada la geyna, daawaa la siinaa, bi'adii lagu soo laabanayaa. Same isku mishiila la taagan yahay oo blanka siin lagu jiraayaa. Kamaandooriyihii that's why ma zuulaayo asagina qofkii weli eeda ku socota bulshada dankeeda. Kuwana maba laga warqabo, wadooyinkaasi ay yacsan yihiin. Kuwana waa laga warqabaayo, waa la tacaalayaayo oo dagaal ay ku jiraan. Kuwana iyagaa markaas isxukumo oo dad gacanta ku haya hoos imaanaya, mala dhaqaatiir iyo dad iyaga ah oo inay u dhintaan marmar gaaraan. Marka waxaad leedahay ay cudurada la xiriira, dhimirka la xiriira waa soo kordhayaan, waxaana ugu badan dhalinyaraha ugu badan, mukhaadaraadkiina waa soo kordhayaan, oo maandooriyiin waa soo kordhayaa. Marka dhib xoog lahaad ka taagan, maxaa loo baahan yahay lagu dhaqaaqo? Marka waajibka mathalan saaran ay maxaan ku dhahdaa waalidka saaran muxuu yahay, waajibka iskoolka saaran muxuu yahay, ama dugsiga saaran, ama jaamacadda saaran, waajibka wasaaradda caafimaadka saaran, ma kala qaadqaadi kartaa? Haa, ilaa intii aan isleeyahay waa aniga inta su-aasha ay weydiisay aragtideeda saa u arko run waayo, waajibaadkana way kala duwan yihiin. Qofkiina hal qof wax ma u qaban karo, yacni hal il wax ma looga qaban karo. Yani wasaaradda xataa ugu weyneed maanta hadday isxilqaanto, keligeed wax ma u qaban karto qofkan. Marka ilo badan sahada sheegaysa, horta kow loo baahan yahay in waajibaadka laga kala guto. Marka hoos haddaa kasoo bilaabo, hoos cunugii kow meesha kasoo baxay guriga waay, waajibka ugu horeeyo waxaa gudan karo waalidka. Yani haddaa u qabto psychosocial development ahaan, haddaa fiiriyo ma qaabka uu qofka uu koraayo, koodi waalidkii kow marka hore, tacaamulkii hore iyo tacaamulka hadda inay faham inuu kala duwan yahay, la socodka cunuga xat okay wixii dhan baa lasoo dhaafay, okay sirkalka waxaa lasoo galay oo maandooriyaa cunugaa inuu fahmo, yani waalidka kow waajib ka saar inuu yahay inuu fahmo cunugiisa, inuu ka baxay xeradii ahayd sida caadiga oo loo dhaqmaayo, awaamirti la siinayay, qasabkii la qasbaayay, xeradii ahayd inuu ka baxay cunugii, oo markaan u baahan yahay adkeysi ka badan adkeysiga cunugii waalidkooda u dhexeeya, iyo la tacaalid oo aanan ahayn jajuub. Laakiin waalidka naftirkiisa
wuxuu u baahan yahay arrintaas in la fahamsiiyo. Waxaa fahamsiin karo yani wasaaradda in loo noqdo tababaro badan la bixiyo media iyadoo la isticmaalayo ama social media caadiga oo Facebook iyo baraas iyadoo la isticmaalayo. Dhanka oo macalimiinta haddii la dhaho, macalinkii inuu awood u yeesho kan dugsiga kasoo bilaabo ilaa iyo kan jaamacadda gee, sida kan dugsiga iyo yani cunugaan maalin kastoo ka hor imaanaya inay il dheeri jirto oo marka wax qaldan la arkane ciqaabta hore loogu ordin. Wixii in la hubsado, la fiiriyo, cunugaasi ogeyn observation badan lagu fiiriyo, wuxuu u baahan yahay ilihii la ogaado, kadibna ay jiraan meelo u gudbin karo. Oo yani hadda caalamka camal iskoolka dhexdiisa wuxuu qabaa qayb counseling, isbitaalka dhexdiisa qayb naftirkeeda wuxuu sii qabaa counseling. Shaqaale caadi oo xafiiseed ee laasim wixii qabaan meel oo dadka oo counseling markuu daalo qofka la siiyo latalin iyo counseling iyo fahan. Marka xarumo loo gudbin karo qofkii markuu arkay inay wax qaldan yihiin intuu aada inuu dhihi karo bal qofkaas halii la fiiriyo. Marka waajibaadkii nin walbo keligiis ma qaban karo, laasim inuu lisku wada tiirsan yahay shaynkii inuu wada jiro. Guud ahaan markaad fiiriso hadda xaaladda tan hadda lagu jiro, maxaad talooyin hoos soo jeedin lahayd? Ani ahaan talada ugu horreysa soo jeedin lahaa waxay tahay in mas-uuliyadaha hadda sheegaya aada loo fiiriyo, sababtoo maanta xataa haddii la mamnuuco daraagiska ama maandooriyaha la mamnuuco xaaladdan ay jirto, qofka asaga saa samaysanaa daraagis kale comfort zone. Yani hadda taas la mamnuuco, xataa maanta la kow dowladda hala aado hala mamnuuco yaa la soo gelinin, way fiican tahay, laakiin weli qofkii ma la kaalmeynin, waa la xanin. Marka waxaa soo jeedin lahaa hala aqbalo kow zamanku isbedelay, facilitiesku way bateen, marka in qalad dhacooyo in la aqbalo oo dhowr meel laga kala gudbito waajibaadka. Kan hadda sameynayna xataa waa nooc ka mid waajibka la gudanayo. Marka in la baahiyo dhibaatadiisa xataa feeriyo midda kale oo sheegaya waxa tahay ama ah naga maqneyd hadda aanan sheegin. Dadka isticmaala kaliya ma u baahno, dadka aan isticmaalin xataa they don't know wax oo problem qabsan doon iyo sida adduunku isku bedeli doon. Iyaga naftirkooda weli waxay u baahan yihiin inaan la dhaafin oo la dhihin dadkaas ma isticmaalaan, ma loo baahno. Weli waa loo baahan yahay iyaga naftirkooda in la siiyo digtooni ama in aad loogu dadaal inay ka hortagaan mar walbo inaysan sirkalka soo gelin oo soo waxeen. Kuwaan laakiin haddii keligood lagu mashquulo oo ladha kuwaan see looga bixina waxaa laga yaba maantana in la soo galaayo sirka yani dad cusub leeya soo galaayan soo galaayan. Marka taladu waxay tahay in mawduucaan il dheer loo fiiriyo, project dheerna loo sameeyo maadaama uu yahay wax kusoo kordhaya. Dadka ka shaqeeya ku hawlan caafimaadka adeega adeega caafimaadka ee maskaxda iyo maxaan ku dhahdaa dhimirka iyo la xiriira Soomaaliya hadda tira ahaan intee baad joogtaad isleedahay marka la isku dardar intaad baqasha? Walaahi hadda aniga daraasa ugu dambeyso oo anigaan kula hadlaya laiga qore ee waxay ku qornay UN ka qoreen waxay ku qornay 82 qof. 82 qof dalka dhan ka jira Soomaaliya yani tiro qofkaas waxaa soo sheegeen UN ka soo sheegeen 82 sideetii labadooda ma ku filan yihiin? Toos maya u dhaha. Kuma filan. Probability-na fiiriso. Markaad fiiriso hadda jaamacadaha iyo markaad fiiriso iyo ardadan galaysa jaamacadaha ama rabaan inay aqoon sare yeeshaan, wax xiiseynaya inay maadada soo bartaan ma ku yarihiin mise waa ku badan yihiin? Waa badan yihiin. Anaa ku dhex jira ardayda, aniga aada ila badan yihiin. Aad u rabaan sababtoo xataa kuwa counseling markaas siisid oo seshana badan la qaadatid oo relief oo dareemo oo farxad iyo yani oo dareemo waxa ka maqanino kuwa rabaa koorsooyin saan meynta lagu bixiyaa rabi lahaa inay bartaan. Wax qorshaha wasaaradda u yaala ma jiraan oo leeyahay sanadkaas waxaan rabnaa intaas oo qof inay soo barato caafimaadka dhimirka ma jiraan meel lagu qoray maarata?
kulay muddo jiro laakiin ma la soo publish gareen markaa laakiin way jiraan ururo yar yar oo anaka ka mid nahay vision code oo ku jiro wadanka oo lahaado meel badan xarun psychology oo dhalinyarada saashu ugu dambeeyeen oo soo gabgabeenna dhalinyaradan hadda sheegayso 180% ka ah dadkan qaba dhibaatooyinka la xiriira dhimirka la xiriira meeqa gabdho ka ahad maaynsa markaad qiyaasto gabdhaha ugu badan waa ka badan yihiin gabdh wiilashaad leedahay maxaad isleedahay sababtu way tahay sababta koowaad horta waxay tahay caam ahaan ama caalam ahaan wax la ogyahay xanuunkan oo depressionka dumarka iyo ragga waxaa ku badan dumarka ku badan ani daraasadaas sida loo ogyahay guud ahaanba national wide marka horta anaga meesha ugu jirnaa qaybtii waa ku jirnaa oo marka xanuunada badana hadda dadka heystane depressionkaas ay u badan yihiin oo kelinimaana keentay inta badan منافسه ديبرشن كم هو ديبرشن اكتئاب عربي هو صومالي مرق ولكن مرق وكوينه مرق تو قال ساد ام زين حاله كو غرني قف تلمامي سبب تلمام تلمامي اسا حنون واي قف كان نولشو كسو غا حمي مالها يعني رجدي غدها قف كو اوغا جيرتي وحتى حتى ما انت بروبليم كو قبطو اديس وكا بخي دونتا اما diinta dhankeeda cuskatid ama dadkii labadin aawaydiis dadaashid laakiin rajo kugu dhex jirto markaa waxaad samaynaysid rajo ah inaad waxaan ka bixisid qorta kow qofka waxay ku noqonaysaa rajo beel aad jirto wax u dhadhamaya ma leh qofka wuxuu ku xirmaa ama istaakid ku noqonaa wax oo nolol hore ahaa oo dhib yar oo soo gaaro ku noqonaa dhibkii ku istaagaa noloshiina way socotaa ani wuu caadi u socdaa wees laakiin asaga nafsiyan iyo aqliyan wuxuu ku xiran yahay dhibkii ahaa uu ku socday marka wax kasta problem u arka negative kuu ku badanaa kalsoonidii way ku yaraanaysaa negative ka dhaha wax walba wuxuu fahmaa qalad kalsoonidii ebere noqonay oo hintii iska socoto jirooyinkii ku badanaa oo isbitaal kasta hadii la tago dad baro horeysa dib loo soo siiyo oo corona xoola jirki meeshii soo ulaamna marka dambe soo iftiin jooga qalbi ahaan ku dhex jira muti depression definition is laakiin aad u baahad weyn maanta wax oo inta fadhigaan aad u sheegi karna marka midkaas aa ugu badan qofkaasoo wax baranaayo ku dhex jiro dagaalamaayo oo tartiib tartiib ruuxu isku galaaya xaalad depression walwal yar iyo waxa isku arkaayo oo soo niyadda markaa kasoo xarowta jismi ahaan hadana xarowna waxaan ku yar tii ugu dambeysay ahayd laakiin mid kale ayay kasii dambeysaa waxaa magaalada xamar kusoo batay xarumo la yidhaahdo dhaqan celinta la yidhaahdo xarumahaasi horta weligaa ma tagtay bidkoodna ma soo aragtay maxaad kusoo aragtay sida xaaladooda tahay ma laga faa'iidaa dhalinyarada ma ka aflaxdaayo ma ka baxdaa maxaa dhibaatooyina haysta bal noo dul barbal xarumahaas hadaa mara soo taabtay mara dhahaa yani qofkii meelo lagu xanaane ama lagu hayo way jirtaa laakiin ma aha inay ka tarjumayso qofkan baahidii oo u baahnahay oo rasmi ah sababtoo ah qofkii waxaa jirto dadka bini-aadamka waxna waa saynis ahaan waxna waa diin ahaan anaga alxamdulilah diintiina ahaan oo qur-aan akhriskaas iyo waxaas iyo way jiraan laakiin qofkii meesha markii lageen argagax iyo waxa ku jiro in la saaraayo qaladka ama in qofkii u baahnayn xir xiran yahay qof depression haay in loola tacaamulo qof waalo ama xir xiran yahay wax kasta la dhahaayo jinnina waaye marka tacaamulkii fiicnaay iyo qofkii la rabo in niyadiisa la hanto ama loo qabuuji ama la tusa in lala jiro in acsigeeda uu ku jiro violence uu jiro yani violence violence dagaal baa dagaal cunfi la tusaayo inuu ka jiro marka iyaga naftirkooda ma ahan inay xeryaha xun yihiin laakiin iyagana tababar haddii la siin karo sida loola tacaamulaan dadkaas meeshaasaan aan kusoo joojinaynaa maantay
waan sii wadan doonaa insha allah haddaan fursado kaleeto aan helno. Waxaa halkaas noogu eg barnaamijkayagii aanu ku wareysanaynay idil cawil aan ku wareysanaynay oo takhasuskeeda u yahay psychologista ah. waxaan rajaynaynaa in laga faa'idaysan doono arrimaha ay taataabatay inta barnaamij dambe aan ku kulmi doonno oo dhaxal reebay leedahay. Sidaas iyo nabadgelyo.